Bolsho! Bile! Bolsho! Bile! Bolsho! Bile! Sa'ata, sa'ata sinar jeda. Sihru ego. bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii muuqaalka bulshada oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaal baahiyaha qaranka daawadayaasha aan jecelnahay barnaamijkeena muuqaalka bulshada wuxuu idinka imaanayaa xarunta dhexe ee muuqaal baahiyaha qaranka ee magaalada muqdisho toddobaadkan barnaamijkeena muuqaalka bulshada waxaan kusoo qaadan doonaa maamulka degmada boondheere ka qayb galnaa waxaan ka qayb galnaa isqabaadkan ka qayb galnaa maquusaano qorbaanehe waxqabaadkan ka qayb galnaa degmada boondheere waa mid ka mid a degmooyinka gobolka banaadir kuwooda ugu qadinsan waxayna ka mid tahay qaybta la isku dhowo degmooyinka bartamaha ee magaalada muqdisho degmada boondheere ayaa waxay xuduud la leedahay degmooyinka warta nabadda yaaqshiid iyo degmada shibis shangaani iyo weliba degmada xamarweyne degmada boondheere ayaa waxaa ku yaala goobo badan oo caan ahaa inkastoo intooda badan ay burbursan yihiin waxaana ka mid ahaa wasaaradihii warshadaha iyo ganacsiga wasaaraddii waxbarashada boostada iyo isgaarsiinta wasaaraddii arrimaha gudaha wasaaraddii caafimaadka wakaaladii batroolka ummadda oo hadda xarun u ah wasaaradda batroolka ee soomaaliya sidoo kale waxaa ku tiilay wakaaladii badbaadada shaqaalaha oo diris la ah taalada daljirka dahsoon oo ka mid a goobaha weli burbursan sidoo kale xaruntii hore ee baarlamaanka soomaaliya oo iyaduna deris la ah taalada daljirka dahsoon iskuullo badan oo caanaha ayaa ku yiilay oo ay ka mid ahaayeen dugsiga sare ee xisaabaadka ee cabiraada dugsiga sare sheekh xasan barsane xarunta madxafka qaranka ayaa ka mid a goobaha ku yaalay iskuullada hoose dhexe ee degmada ku yiilay waxaa ka mid ahaa dugsiga hoose dhexe ee kacaanka 12 October dugsiga hoose dhexe yaasiin cismaan iyo dugsiga hoose dhexe ee wiilwaal degmada boondheere ayaa sanooyinkii ugu dambeeyey oo burburka dalka ka socday qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha qadiimiga ahaa ayaa burbur soo gaaray hase yeeshee dib u kabasho oo ay kala qabto maamulka gobolka banaadir iyo weliba degmooyinkiisa ayaa boondheere iminka ay kusoo kabanaysaa maamulka hadda gacanta ku haaya oo ay hogaamineyso gudoomiye Zainab Yuusuf Weliye ayaa waxay dardar geliyeen wax ka qabashada dhibaatooyinkii ay ugu badnaayeen dhinaca biyaha iyo weliba wadooyinka wadada jeneraal Daa'uud oo ka mid a wadooyinka ugu caansan uguna socodka badan ayaa ka mid a goobaha lagu guuleystay in dib loo dhiso biyo fariisi ku yeelay wadadaasi dhinaceeda ee dhinaca degmada boondheere ayaa iyaduna wax laga qabtay oo maamulka degmada boondheere uu dadaal u galay haddaba toddobaadkan ayaan kormeerro kala duwan oo maamulka ugu heliyay waxaan kusoo marnay qeybaha ay ka koobantahay degmada boondheere ciidamada amniga ee saldhigga degmada boondheere ayaa howl aad u wanaag ee dhinaca amniga lagu sugay waxay ka hayaan habeen iyo maalinba waxyaha iyo xaafadaha kala duwan ee degmada boondheere oo ka kooban 4 waaxood oo kale ah daljirka yuusuf kowneyn nasiib buundo iyo weliba siinaay haddaba intii kormeerkaasi habeennimo lagu jiray ayaa maamulka degmada boondheere ay hogaamineyso Zainab Yuusuf Weliye oo ay weheliyaan qaar ka mid a gudoomiye ku-xigeenada maamulka degmada boondheere iyo taliyaha saldhigga degmada boondheere ayaa ganacsatada waxay si gooni ah ugala sheekaysanayeen xilliyada habeenkii ah
بل سيدا اي دريمان ابنك سودو يهي اي دادكا غنحسيقا كالاتي حيا سيدا يهبينك اوغي مادان واكوان قار كميدا غنحساتي دي اي مامولك كلوكو المين اي واربحينا دي اي وارباهين دي سيين عراي وكو غنحسيد مانا بوليو غار اهندك مدى بوندير لاحق غنحسينا قلبين اوجي دين سيدا دركان دمركا اي علابتا معونتا سيدا تاين هدا الا يهبينك افر ساع سيدا حساع يبرو اقهرنا امي نبض واي ما شاء الله اوكي كورن عاو حق صدق ضي ما ملكي او دجر او دقمد بوندر او تفرح سي جد لهب محضرين كذا سدويا او تفرح سنه اني صدق ضي ما ملك دقمد بوندر وانا غبر خبا مركزتو الى ايغا كسيحنا ما نو ايغا نبض امي ايغا نلا سو بسم الله مغيك سدحن واليبان محمد او كشقي فنسغان او وقت دير سو جرا وأنا أقول لك أن أعوض عن صوبك القدومية دجمدة مع السينب هي تلاقيها سلدجة دجمدة سيدوك اللي وها محد جار في سيليا أريما سياسة سيدوك اللي هو محد علمنا يا إيش أريما القدومية أمريكا لما أنتينا القدومية لأن دجمدة سيدوك اللي هو محد علمنا إن شاء الله وحن صبح سوقلنا أرورتي وحن كلنا عشان تروح للجرة وأمريكا أوجيس أنا قاعد أحمد خان يقول قلنا قلنا subaxna anaga caafimaad qabno guriga ku subaxna intaas waxa uu mahad celinaya gudoomiyaha amniga ee taliyaha saliga oo ka shaqeeyay degmada boonder amniga aadan ma sinta insha Allah ka waran darankaada maadaama masuuliyiinta degmada oo ka socdo caaw soo boqdo wallahi wallahi ma sha Allah aniga oo da yar ah haddii dad masuuliyiin soo boqdeen oo aad iyo aad weyn ma sha Allah aadan ganacsiga xarunta ii imaadeen oo ma sha Allah dhirigelin qayb ka mid ah مثل هذا هي تلاوتنا هنا قد تحيل كورقبك ما في خدمة مادام عرب شو الموضوع الحالة الشعب كذا بيتبع قضية ما شاء الله هذه أد وحأوجي ذا يعني شقذ habeen ku xira illa santa lehsa wa xira ma sha Allah wax aan dabad aan amni daraa walakum ma wax aan daraa aan lakum ma sha Allah waxaan ku dhigmada haya caaw ku soo boqday muhadareenaysa ma sha Allah farxad aad oo weyn aan dareemay ma sha Allah oo ku faraxsanahay maamiseen ma sha Allah soo boqday xaruntii ganacsiga ma sha Allah wax igii istuhayta ma sha Allah maama qurux badan ay la mid tahay ma sha Allah waan ku faraxsanahay waan u maasanta maamiseen ma sha Allah waan ku faraxsanahay in bogaayntu ma sha Allah adrenk la wadaageysid in dhalinyarada ama shacabka degmada Boonder ma sha Allah waana kuma santa ma sha Allah sida noo booqatayna ma sha Allah wa ka qabna ma sha Allah ay ma sha Allah inta kadib ayaa maamulku wuxuu kuurgal ku sameeyay qaabka ciidamada abniga habeenkii u sugan abniga loona baaro gaajidka kala duwan ee dhaxmaraya degmada Boonder ayadoo dhowr goobood oo ay ka mid tahay taalada daljirka daasoon isguuska degmada nasiib buundo ee degmada Boonder ee waliba eeriyada lagu magacaabo tabeelaha jaceelka ay soo gooniya ciidamada abniga ay ugu sugaayeen gaajidka kala duwan ay baaritaan ku hayeen inta marka laga gudbo degmada Boonder waxa ku yaal goobo waxbarasho iyo goobo caafimaad hadaba MCH ka degmada Boonder ayaa asaguna waxa ka socotay hawl aad u wanaagsan waa kuwan qaar kamida oo dadka ka hawlgala ama masuuliyiinta ka hawlgala MCH ka degmada Boonder waxa runta daryeelka dhalaanka iyo hooyada ee degmada Boonder ay ugu horeeyso maamulaha xaruntaasi Ruqiye Maxamuud Afrax iyo waliba qaar kamida dhaqaatiirti ayagu halka ka howlgalayay MCH kana runtii oo balaaran yahay waxa laga qabtaa wuxuu leeyahay farmashiye weyn oo daawada dadka wixii loo soo qoro laga siinayo wuxuu leeyahay kollejiin weyn oo talaalada dhan laga qaataan qabnaa waa masuureen waa gali doona waxaan qabnaa EBI aan qabnaa talaalada caruurta nutrition aan qabnaa waxaan qabnaa WFP oo ka shaqeeyso quudinta naagaha uurka leh iyo caruurta ka yar 5 sano ayaa marka idoo baraatikan soo wada arki doona wuxuu ku yaalaa MCH kan degmada Boonder ayaa qayb weyn ka qaadato mar walba xaaladeeda la socota maanta waxaa la qaabilaa 100 iyo hadda waxaa saacadan la dhameeyay in kula hadlayo registerka arki doontaan 100 qof ayaa laga baxay banaankana 100 kale waa taagan tahay saacadan la saacaday dhamaadaan ayaa la xiriyaa la joojinaa wixii waa u yaalaan waxaan bixinaa buskud aan bixinaa waxaan bixinaa boorash aan bixinaa
أي نوع أو إنه جاب متقلنا نفقد عم بحنا هذا حالي وحنقول ده للطلبة هاي أو كتمت كامن كبون ديره إن شاء الله الصبح لسدح باكون على الطي أفر راتك سعر الباب كاس لما حير ولا قش قيا بحي براتك كان وين صوت صنعنا هذا ده قبر فول إذا ما قانا دي لبحي حلمي يا دي كله كربيرا صوص وبرينا مرة بسالنا ولا قرب تاعي يعني مسي إيش كان وقدري ليا دك ما دبون ده رونا شقوين كل قرب أيوة قبنا يا مركي الواحد طواني أفر تلصي معرين كل واحد باستعماله يعني مني لصي بجاتي طوال لو واحد استعماله يعني لو واحد بإيها الماء كوي لو واحد تلصي لو واحد استعماله يعني معرين تسد حبه قصة أقربنا ما قال كان هذا كتير نوع قال كان تنا باستنات الكاكيرا هاي هاي ده مركي صار بشكل لكينا اللي تشوفينا اللي وحنا نهاي هاي داود اللي بسي هاي ليك بحيدا يمنترن كذا كان نقوله لو ورقة بعيوة كان جوجا أمر فايف بوك عروض تام oo ilmaha 5 sano ka yar heel center bondere markay maamadaan aan rabaa inaan wareysto cunug yar ka xanuunsan maama gabadha yartaa magaceed oo adiga aad xanuunsan ana bayo abdirashid hasan hasan ma qabilood ay jirtaa 4 bilood waa 4 bilood telefoon number ma leedahay ha neego furaasida haye furaasida haye sodonishan haye waatan iyo leh deegan ka inta degan tahay waxa deganahay waxa bondere ma bondere ay anoonada ku aragtay maamo anoonada ku arkay waxa ku dhalay marka dhalay asal booda jirtaa waxa ku dhalay wax ku faa'an wada laakiin xaqqa inuu xaq ma guriyad ku dhashay mise waxa ku dhashay xarun caafimaad waxa ku dhalay halkaan ku dhalay xarun caafimaad oo xarunta laftirkeeda taagantaa ku dhashay aye ma qabilood ay jirtaa waxay jirtaa 4 bilood 4 bilood xanuunkaad ku aragtay markaa xanuunkaan ku arkay waxa waaye macnaha feeraha u facaan qabow inuu inay u facaysaa qabow inta kadib ayaan wuxuu maamulka u booqday xarunta barbaarinta agoonta gabdhaha ee degmada Boondheere macalin Nuurto Maxamed Cadow oo in muddo aba gacanta ku heysay soono korisay agoontaasi oo laba qaybood ka kooban qaybta wiilasha oo ku taala degmada Kaaraan iyo wiiliba qaybta gabdhaha oo ku taala degmada Boondheere ayaa waxay uga warbixisay barnaamijka muuqaalka bulshada bal xaruntaasi gabdhaha iyo wiiliba hadda sida ay xaaladeedu ay tahay xaruntaan waxaa ku barto arday gaaraysa 800 iyo 100 gabdha ah waxay isugu jiraan dad masaakiin oo sawol ah iyo ilmo waalidiintooda dhintay oo u baahan in la caawiyo oo agoon ah qaarna agoon iyo rajada isugu jiraan xaruntan oo la aasaasay 2012 ayaa mar walba sameynaysay saameyn iyo develop horumar sameynaysay xaruntu waxaa la mataanaa xarunta oo Kaaraan ku taalo oo 200 wiil ay gaarayaan dhintaan alxamdulillaah oo iyadana fikirkeeda aasaaskeeda aniga lahaa mar walba waxaan adeynaa inaan ka maarmin isbarbartaaga dowladnimada inaan ka maarmin wax kaliya oo ku qabtay ama lagu shaqayn karno taa dowladnimo waxaan rabaa inaan fursadan ka faa'iideysanayo inaan u mahadnaqo ugu horeyn maamulka gobolka Banaadir oo degmadayda mas-uuliyad uga tahay gudoomiye Umar Finish iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir marka kale inaan u mahadnaqo dowladda Soomaaliya madaxweynaha ku yahay Maxamed Cabdiraxmaan Farmaajo iyo dhammaan xukuumadda macnaha waxaan intaas ula jeedaa wax walba oo wanaagsan way ku wanaagsanaan karaan dowladnimada annaga nama deeqo n g o iyo samafal hay-adeed nama deeqo wax badan nooma qaban karaan waa dadka iyaga wax isku qaban karo waxaa kaloo oon aada ugu mahadnaqaa in walba oo garab nagu siisay ilaahay ka sukow taakulaynta agoonta waana looga baahan yahay cid walba caqli leh cilmi leh aqiida leh soomaalinimada ku weyntahay muslim ah way aaminsan tahay hawsha annaga hayna waxa ay tahay runtii waana loo baahan yahay in la garab siiyo
masaakiinta iyo agoomanka especially dadka ilaahay wasiiyay inay garab istaagaan xarumaha agoomanka iyo dadka u baahan inay garab istaagaan waa gartay waxaan rabaa bal ardayda halkan ku dhaqan ee caruurta ah maadooyinka la baro iyo tirada macalimiinta ee halkan ka howlgashay ardayda waxbartay meeshaan macalimiin iyo shaqaale koomta ku dhex waa dad ku baro waa kala bedelan yihiin waa kala duwan yihiin macalimiinta waxaa mushaaraadkooda waxay ka mid yihiin dugsiga wuxuu ka mid yahay 4-20 iskuul ee dowladda ka casaarka tooska u ayada u maamusho hadda waqti xaadirkan mahadka ka gaarto wasiirkeenna barashada cabdulaahi xildhibaan cabdulaahi ku waxbare iskuulladaas ka mid yahay iskuulka macalimiinta iyo shaqaalaha dowladda siiso waqti xaadirkan xaalado badan marxalado badan waa kasoo gudubnay horumar iyo waqti fiican waa hiigsanaynaa baahida bini-aadanka ma dhammaato laakiin developka horumarka waa wax mar walba aan ku taamayno dalkan annaga iskale dadkiisa waa annaga especially caasimadda oo soomaaliya oo dhan maanta ay iska wada dhex arki karto in la helo horjoogayaasheeda inay ka turjumaan wax walba oo baahida hadday ahaan lahayd maanta dareemaysaa waxbarashadii oo kale gobolka banaadir maanta agaasimo waxbarasho gobolka banaadir uu maanta magacaabo yahay waa guul waaye in gobolkii degmadii kawarta isla shaqayn bulsha imaanayso ardagii deegaankii dhibka haysta umadda dadka turjumi karaa imaanaya marka way ila tahay qof walba mas-uuliyadeeda ay qaadato dadkan iyo dalkan qof walba u baahan yahay oo waxgal ah ma baana dulmi ma baana dad gaar ma baana nin dhaqaale soo doontay ma baana fasahaad wuxuu u baahan yahay dalkan iyo dadkan badbaado waana in laga wada qayb qaato horumarada iyo ugu dambeyntii bal ka waran daryeelka caruurta halkan ku dhaqan sida aada ugu warqabtin cunnooyinka la siiyo goobaha ay seexdaan nadaafadda bal arrimahaas aadoo sharaxaad ka alxamdulilah saddexda waqtiga ku cunaa meesha ada quraacasho jiif qurux badan oo aada soo aragtay meesha ay raashinka ku cunayaan waa meel qurux badan waqtigaa la geliyay waxay ku bartaan meesha maadadeena tarbiyada diinta qur-aanka ay ku baranayaan naga dad musulmaanaha bayska waxaanu ah qur-aanka qabdhihii lagu furo maanta waa xaafida qur-aan waa dugsiga ardayda kabiiriinta oo hadda wax ka daba macalinka la shaqaynaya kamid yihiin gabdhihii shalay koobaadka laga soo bilaabo maanta form 3 ay marayaan marka way noo muuqataa meeshaa u socono way noo muuqataa alxamdulilah ilaahay nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo allah nagu gaarsiiyo waxay bartaan maadooyinka dugsiyada laga dhigo manhajka wasaaradda waxbarashada ay dhigtaan mahadta ka gaarto iyadana wasaaradda waxbarashada oo dadaalkaas ayadana waqti gelisay dugsiga waa kuu kooban wuxuu ka mid yahay dugsiyada ay gacanta ku hayso wasaaradda horumarkiisana ay ku faani karto especially waxaa ka maqnayn garab istaagka gobolka banaadir aan naga maqanayn alxamdulilah marka waa loo baahan yahay cid walba oo maanta cunug yar u dhulibisi karta xataa wax uunt faa'iidin karto cidda fikirkuus faa'iidin karto cid walba in loo dhego nuglaado qaytaamta iyo dadka masaakiinta ee fuqarada ah kulli waajibaada naga saaray intaa kadib ayaa barnaamijka muuqaalka bulshada waxaa la hadlay ururka dhallinyarada ee degmada boondheere oo ayagoo howlo kala duwan oo dhinaca wacyigelinta isku xirka dhallinyarada iyo weliba horumarinta degmadaasi gacan ku geysta waa kuwana iyada oo hogaaminayaan ama u hogaaminaya guddoomiyaha dhallinyarada ee degmada boondheere zakariya oo isagu ka warbixinaya isaga iyo xubno kale ka tirsan ururka dhallinyarada degmada boondheere بسم الله الرحمن الرحيم مقعي واسكرية محمد محمود وحانا دوميا دان يرادا دقمي دبون دايرة اي ركوان وحشا قوين كين اي وحبا دان دقمي دو حاكا قوانا وح اهد دقمي دو ورسو عطو دان يرادا دا امام وكيدا كنتي وحالي كرا ان هرم ربا دان اكي قار ني دقان كان دان يرادا وحاسب جود وشا عينا مالمي هذا الصورة في barnaamij shaqo abuur oo gobolka banaadir noogu imaaday dhammaan dhallinyarada ku nool degmada boondheere waxaan ogeynsiinayaa in xafiisku ayagu u furan yahay kusoo dhawaada heer walba aad joogtiin farsamayaqaan aqoonyahankooda
لماذا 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 xafiiska ururka dhalinyarada ee degmada Boonder 24 kiisa uu furan yahay mar aan dhalinyaro joogin ma lahan ee mar walba ku midowna waxa kale oo ka qayb qaadana waxyaabaha oo loogu baahan yahay dhalinyarada waxa kale oo ka qayb qaadana waxyaabaha campaignka sida coronavirus oo kale inta wacyi gelinta oo la lahna nadaafada dhamaan inta baa ka qayb qaadana الحمد لله ان ارور كان يرضى ان تجمد بون ديري وحول الشقايا مامول كتجمد بون ديري ان وحول الشقايا هولها نظافة ان ارما ان لحريرة ورمرينتا ان ديغامينتا ان سيدي بوشيدي وحلو قبان لها ان شقوين بدن او لصو قبطي يوكو واحد وقت حاضر كان لتاغن ياي او لقبتنا واجران مامول كتجمد بون ديري ان ورمرك كلية الى جاري كروح وكحرين ياي ان مامول كتجمد wada shaqeyn buuxda oo kala dhaxeeyo ee ururka dhalinyarada taas ayaa waxay noo sahashay in aan habdhaqankii iyo maamulkii soo dhawintii aan ku dhex jirno kalgacayl far badan aan dhankii doorkii maadaama 57% dhalinyaradii ay ku leedahay caasimadii ama dalkii uu ku that's why nagu sahashay in aan ka mid noqono ururka dhalinyaradii dhiirigelin aan ka helno xagga maamulkeena sare dhammaan iyo kounsilkiisa dhammaan waaxaha guddiyada nabadda ciyaarihii oo ah isdhexgalkii bulshada waxyaabaha aan soo qabanay xaaladda marxaladaha hadda la taagan ee cudurkan dunida aafiyey ee COVID-19 coronavirus ururku wuxuu kala shaqeeyey door muhiim ah oo kala yeeshay maadaama dhalinyaradii asaasi ay u yihiin in ay la falgali karaan dhammaan afarta waaxood ee degmada ay ka kooban tahay su-aale siinaay nasiibuunta yuusuf falkooneyn iyo waaxda ugu yar ahna waaxda ugu shidan degmada boondheere jirka daasoon waxyaabaha kala shaqeyn waxaa ka mid ahaa labadii bilood ee aan soo gudubnay ee juun iyo julaay barnaamij waxaa jiray xog ururin laga sameynayay cudurka COVID-19 oo door muhiim ah oo dhalinyaradii 15 dhalinyaro loo xulay oo barnaamijkaas oo gobolkii ka socday ahmiyadiisa ugu weynna waxay ahayd in bulshadii la dhexgalo oo xog ururin laga soo sameeyo sidoo kale wacyigelin loo sameeyo oo bilihii ramadaan ka socday الحمد لله جون جولاد برنامج كاس ونصو إلا ذي وحنا حوجي سلعة وفلنتة مامور كجبل كبنادر خاصة دي إس يو دور بالسوليشن يونيت ونقع القوارة وقرن وحكوب لا ما قاعد أحب اللام وحكي أول كأول كجبل كونيرة بل قبت فينا في حولها كي قبت فينا شرحات كونيرة ما قاعد يجوا على ده حليم توهم على سو هدي عن أورك هوانك إن كاجا هذا أورك هوانك هبين إيه معلم وشقيا وحوك شقيا جاف وريج وحوك شقيا نظافة وحوك شقيا دقمة أورك هوانك إيه مضح وسكحريه سيادي آذن وأوشقيا وحقبت كورنا بنانك ويالا وكاس دقمة بون دير بقول كي بس عشان دان كاجا شيء ودقمة حمل أك وفر فرعون أوركين كل سنتها بقول كيف سجاشن دك مدن وح بلعده جوا ناقصه وأركا وينك هدينا الأركا أنا قا بلعله ونقول وده فرحان من ألا مشان جوجنا وعشقنا همين كي وردي عن قبلنا وسوريجنا نظافة دم كجنا الحمد لله ودك ما أدي أذ وح لوفاني كرا أركا وينك دك مدا بلعده ده أنا وهدنا أركا وينك نهيجنا والله هدي وأن مارتا وحنا رشقي وح كل أفر إلى تسع ديار الله وحنا شقينا وحيان رشقينا xarunta lagu magacaabo peace community ama odayaasha ka shaqeynaya dib heshiisiinta ila dhaqanka ee degmada Boondheere
waxa arintaasi faafan uga bixinaya barnaamijka muuqaalka bulshada Haaji Abdulle oo asagu kamid ah odayaasha wax badan degana degmada Boondheere. Waa mahadsantihiin xafiiskan wuxuu xafiis u yahay biis communityga todoba isman ka degmo oo xafiiska hor yahay oo gogol u yahay. Anagu waxaan ka shaqaynaa oo shaqadaanu tahay bulshada u shaqaynaa. Waxaan la dhisay guddigan maalinta la yidhaahdo waatan taariikhdiisa intay ku qoran tahay. Waxaa la dhisay guddigan 2009 bishii 3-aad noo jeeda ilaa maantana waa shaqeeyuu haayo 2009 waa inta bishii 3-aad ilaa allaana waa shaqeeyuu haayo. Qof aqoonsatay iyo qof wax u qabatay iyo qof magaciisiisana ma jirto. Maalin walban sidaan u shaqeynaynaa. Waxa waaye waxaan ka shaqeynaa amniga oo nabadgelyada ah. Waxaan ka shaqeynaa isdhexgalka bulshada, tiiraanya bixinta ummadda. Habar maanta cawada maanta haddii habaryo oda ay soo diriraan waa lagu imaaha. Waxaa lagu leeyahay waa la dirsay waa ido dacwo faraqa lasoo saado maaha. Meeshaanan ku xalinaa wax walbaa xalinaa. Dhulaa laysku qabsaa, guriga laysku qabsaa, leefaa laysku qabsaa, wax walbaa laysku qabsaa. Xal isla u joognaa anuga intaas xilligaas ilaa maanta intuu ka dhexlana waxna aqoonsina ma haysano. Qof wax noo qabatana ma jirto. Waxaan ku shaqaynaa volunteri bulshadaasaan u shaqaynaa. Aanu dhalanay deegaankaanya aan joogno aanu shaqaynaa anuga. Waxa waaye annaga waxaan haddana bulshada aan u shaqaynaa anuga bulshada Boondheere anuga u shaqaynaa. Shaqadaayo waxa noola jira haddana gobolka Baran jira oo dhan degmooyinkiisii oo dhan intaasay maahay. Xafiisay u tahay dacwadii ka dhacday halkaas ataa intaa la keena marmar ma garataa adiga. Marka waxa waaye anagu waxaanaa dad ogaa dhib tugmaya. Aniga hadda been idin sheegi maa. Waxaan rabay hadda haddii sanadkii baahalkaagana soo dhex galay oo dadka kale firiyo maahina mar hore inaan idin wacdo oon ilaahaya warbixinta aan idin iga qaadiin bis mintigan aan isugu waco halkan aan isugu keeno hoolka weyn aan isugu keeno warbixinta aad ka qaadiin adunku telefishinada aad gelisiin facebookyada filifilada aad gelisiin fikradaydu ahayd aniga. Hadda idinkoo socda ilaahay ma idinkiin keena. Hadda inaad waa noo qabateen adiga rabnaa aniga. Waa gartay markaan ka tagno arrimahan kale ee gaarka ah waxaan rabnaa bal xafiiskan muddadii uu furnaa xoolaha khilaafaadka uu xaliyay ee bulshada dhexdeeda maxaa hal iyo laba ka tilmaami kartaa? Ma la cadadi karo. Waxaan xalinay guryo dhul laysku haysto. Guryo laysku haysto. Ilaahay mahadle dad dagaashan oo dagaale waxaana unaan xalin ma jiran. Dad diriraan aan daaweynay xalinay. Waxaan xalinay ilaa guryo laysku haysto oo dadkii isku haystaan. Waxaa isqabsa adiga iyo ninkaasa isku qabsaysiin guri. Annaga intaan ka baxaynaa marka deegaan uu leedahay meesha moogta deegaankii aan u yeeraynaa. Deegaankii markaan keenno meeshii aan tagaynaa deegaankii diriskii iyo wixii aan soo warsaynaa wixii oo dhammaan soo ogaahaynaa. Markaan soo ogaano dadkii aan u yeeraynaa waxaan leenahay keen waxaan inta ku dhammaynaa aqligaagaa jiyaya waa kuwan ay koo qoraalay inta iga buuxaan. Ma garasay adinka wax la xada cadadi karo maaha. Waxaan qabanaa abaa ilaahay yaa og. Waa gartay inta badan dad ka cabanaya ayaan aragnaa in guryo xog looga haysto. Ha midiisu gaarankiisa siyaasi oo kale iyo arrimahaas waana soo gaaren waxaan ka qaban karna waa ka qabanaa. Waxaan wax ka qabooynana waa iska gudbinaa. Kiis u dambeeyey oo hadda arrimahaas ku saabsan koo ah kiis u dambeeyey meeshaana daraad maalin saddexaad miyay maaqan aan la isugu yimid. Waxaa la isku haystay guri oo magaciisiya gurigaa la isku haystay. Gurigii markii la isku haystay waxay sameeyeen gurigii kulligoor dadkii dhamay wax oo wax caddaana oo lagu qanci karo keensan kara waa ka weynaa anaga.
مركز كوي نوع دب يسكون نقدا دب يسكون نقدا قفوا البها كين ستو وح أنكو قنع كرنها كين ستو نقدا دواوين أن هاي الممنين أنت أنا كلنا ما شان الجوجنا أنت أنا كسر دمانا أنت وح كبرنا وحنا اللي كرمنا أنت وح أنكو قنع كرنها كين ستو وأنا ما غيني سيدي هو ما غيني ولي واقف كورن حفيز كينو ها قابل سنتين نبض درسين تو نبض وحنا دي حكى قبتين عرفناها درسين تو كلام درسينتا اسلحقالك بلشوذا واي درسينتا اسلحقالك بلشوذا انتسو قويرني انتسو قويرني او داتك لا سو قويرني ان لحلقني نوضان لحلقني ويحي ويحي او مقعيسي اول داتك انواتي كالاقحين ها تيكم دبون دار الاواي داتك انواتي لكالاقحين موتو لكالمقناية وحوا واحد واحد شو يهني واحد يقول لا أودني واحد واحد سين واحد أنا هلس عفيو ما يقدر صديقه قل أول بق واحد يهني لأن يلا هدين عيسى هدين أورك أنا واحد وكاكوب ما وكاكوب ما لحي يدوس لحي يدوس وحوا وضياش وضل لغمت فيها لأن يلا وضياش صدنا لأن يلا صدنا كيت كلا يلا أورك وين كل صدنا توبن علماء الدين توبن جنعتا توبن بركة عياشا بقول له بس ميه انت اكدب ايا مامولك دقمة بوندري ان وريس جار وطقني دقمة بوندري امني كده واسك دقيني هاي جود هان وانا اسكا دقمة كوبن وحد امني درعة وليس هاد الجونية ونجرو ما دام هذا أمني قال كبنادر سيدر در له لو معركتي قام بره لو وقبتي ولا يسدي ووينا جوارد عسلتنا لحديدي باورت اللي سكور جري جري لحديدي معركتي دلك قرشي سنانا أنت بدن لقى هرتاجي دقم دينا أنت هسي قيب كهيد قرشة أزجود جوالك هذا هو أصلاً أنت ممكن كنا أنا قادر تنبون لرئيو شبيسيو ورتنا ودي شنجانيو قرشة عشان قب كهن وأنا لا طبقي بفضل الله نتيجة اللي جسوا جاينا قادر تنو واعتمد وجدين هذا الحمد لله وحاجرو بون لرا مرك اللي هي بدنا وحواي بقول كيو سديتن دتك عمر لني رضا عم قويسس كدجن ودتك دحل هان ودجن هواي هرا qayb badan oo goolka banaadirna oo gudubnay arintaas waxaan soo haray marka yaa imaanayo boondheere oo ku noolanaayo iyadana qaybtaas waxaan ka qabnaa deegan ku deganaa dabcan oo register gareysiin yihiin ka guri iyo system ahaan kullu digital aysanahayn marka waxaan soo haray yaa imaanayo boondheere oo ku noolanaayo aydan wala diiwaan kaliya qof ku soo degaayo xogtiisa meesha uu ka yimid inta qof waxa yihiin dabiicada oo diiwaangelinta amniga la yiraahdo intaas aydan waa la diiwaangeliyaa masaalixda oo ganacsiga iyo inta ka furan iyo sida ay yihiin iyagana waa la diiwaangeliyaa laakiin pressure gooni ah ama culays gooni ah oo dhalinyarada haddii si gooni loo saaro ma qabno mana qabi doono wax gooni ah dhalinyarada in la saaro laakiin xakamayntaas guud inay qod ka ahaadaan ama qayb ka ahaadaan rajeynayaan si directi ah howshaas waxaa gacanta ugu haayo laamaha amniga laakiin ka diiwaangelis ahaan ha garaashada degmada waa diiwaan gashan yihiin garaashaa la yaqaana oo diiwaan gashan masaajidada diiwaan gashan iskuulaadka diiwaan gashan dugsiyada qur-aanka diiwaan gashan intaasoo dhan xogtooda waa lahaayaa dhaqdhaqaaqooda waxaa u idman oo dirtaan ba maaragtay la socdo laamaha amniga si daaragti ah howshaas gacanta soo baxay annagana waa kala shaqaynaa oo howshaas maaragtay qaybaan ka leenahay xaqiiqatan waxa waaye howluhu dabcan waa kala baxsan yihiin xogta xuraanka iyo qaybaha dahsoon sugidda iska leh amnigii guud iyo sugidii iyo maaragtayna waxaa iska leh booliska qayb ka mid a oo maaragtay laga ilaaliyo maaragtay madaxtooyada waa jirtaa oo dhankan waaxa daljirka dahsoon la yiraha anaga naga qoseyso waxaa kaloo ku yaallo haddana qayb taliskiina sugidda goolka banaadir
godka jilcu loo yaqaanay isagana waa ku yaala marka eri walba waxaa jira qaab ama hab aan isaga warqabno dabcan anaga hadda xiriir ahaan la shaqayno howlahan uga baahan oo maaragtay diiwaangelin ama canshuur ama maaragtay nadaafadana si maaragtay taxadir lahan maaragtay ugu wada shaqaynaa ugu dambeyntii ayaan xafiiskeeda kula kulanay gudoomiyaha degmada boondheere gudoomiye Zeynab Yuusuf Ahliye iyadoo barnaamijka la hadlaysana wareysiga aan la yeelanana wuxuu u dhacay sida tan degmadu maxay ahayto degma haddaad maqashid sideedaba waa meel shaqo goob shaqo waay habeen iyo maalin meel laga shaqeeyo waay arrimaha bulshada oo kale maxaan ku irahdaa nabadgelyada maxaan ku irahdaa caafimaadkii bulshadii in laga warqabo maxaan ku irahdaa wacyigelintii howlo badan ayaa maaragtay ka socda degmada marka amnigeenu wuu fiican yahay boqolkiiba boqol alxamdulilaah ilaahay baan ku mahadinaynaa mahadda labaadna waxaa iskale maamulka iyo hay-adihii amnigo iskaashaday ayaa iskale markii aan kaaga hadlo waxqabadkeenna ama yacni degmada waxaa ka socda horumaro badan run ahaantii waad aragteen degmada boondheere hadda waxaad moodaa madaxtooyadii labaad ay dadku ku xantaan inay noqotayba sida loo soo degaayo oo mas-uuliyiinta usoo degayaan sida ay yacni dhismaheedu u socdo horumarka ka socda inkii oo iyagana dhisma ka socoto interlog oo sida aad u aragteenba isagana dhismihiisa socdo la dhigaayo maxaan ku yidhaahdaa yacni nadaafadii oo maalin walba afar waaxood waayo degmadu degmo kasta maxay ahayto waax kasta maalinay leedahay maalmaha qaarkood roobo markay yimaadaan oo biyo iyo dhiiqo iyo wax yimaadaan ama qashin ay biyuhu keenaanna kambeyn aan galnaa oo iyadana kambeynaa looga shaqeeyaa howshaasna waxaa qabta gabdhaha deegaanka degan ee u dhashay ayaa howshaas maaragtay nadaafadda iyo maamulkii oo iswata ayaa ka shaqeeya run ahaantii waxaana dhihi karaa waxaan nahay dadka ugu wanaagsan ee nadaafan ahaan haddii la yidhaahdo maaragtay bilicda ugu wanaagsan aan nahay aan dhihi karaa magaalada Muqdisho degmada boondheere sidaad ogtahayba juqraafi ahaan marki la fiiriyo degmooyinka way ugu hooseysaa hadda shibis oo kale dhinacaan iyo aqshid oo dhanna waxa waaye annagu godan ku jirnaa wartaan aada arkayso oo biyuhu ku jiraan waxaa la dhisay xilligii oo Cali Ugaas dowladdii kacaanka ay jirtay oo Cali Ugaas duqa magaalada ka ahay magaalada la dhisay waxaa loo dhisana waxay ahayd biyaha in la maareeya la rabay wadda markaasoo dowlad xoog loo jirtood ogtahay biyihii hadda maxay ahayta meel walba cid walba waxay dhigtay dhagxaan iyo sanibaag iyo meelo la xiray iyo jidad biyihii marka meelay si aada jirin hataa aadaan waxaad moodaa bulaacadihii badda biyaha ku shubi jirana ma leh sidaas daraaddeed waxay noqotay hoyga maxaan ku yidhaha biyaha ee degmada boondheere noqotay maadaama ay hoosna ku jirto xilligan awooddii shalay dowladihii hore lahaydna aan maanta aan anagu haynin saastay tahay waxay la qaban karaa laga qabtaa maxaan ku irahdaa dadka gobolka Banaadir hadba maayirkii markaas jooga iyo maamulkeeda gurmad ay noo soo diraan booyadaa la keenaa biyaha sidii maaragtay hadday warta buuxsanto looga dhuuqo maxaan ku irahdaa warta waa la dhiso waad aragtay awal ilmaha iyo xoolaha ku dhacaya waa dhisnay haddana waxaan sameynay hadda beebaa la sameeyey oo dhulka la geliyey oo biyaha inta laga bambeeyey ay ku tuurayso maxaayta blue sky ama drainage-ka ku yaala kabacdina xamarweyne marka kusii dhacda xamarweyne ay badda kusii shubayso waxaasoo dadaala gobolka iyo maamulka iswataa sameeyey wixii kaloo la qaban karana waa la qabtaa wixii hadda awooddeenna ka badanna waxaan isleenahay insha allahu tacaala mustaqbalka waa lagu tegi doonaa howshaas waad mahadsan tahay maamo howshaas waxay noogu suuro gashay maalintaan halkan imid oo aniga aan xilka degmadan la wareegay meesha waxay ahayd boholay ahayd maamulkii hore kulley qoodcidba waxaa waaye uma suuragelin inay maaragtay intay joogeen ay dhisanto anagu waxaan u galnay ka maamul ahaan juhdi badanaan galnay maayir kastoo yimaada kiitaabido markaas joogay maamulkii maxay tahay injineer yariis oo allah u naxariistee maxaayto cumar finsho hadda ka dambeeyo gudoomiyeenna hadda joogo intaasba mar walba waxaan waa cabanayna waxaan lahayn wadadan maaragta hala sameeyo wadadan dhibaa dadka ku qabaa maxaayto waraaqaan qoraynay maalin walba codsiyaan jeedinaynay marka
maamulkii waagii annaga nalsoo magacaabo joogay wuxuu dhisay qayb ilaa 400 oo mitir ah. maamulkii yaa meesha ka baxay, way istaagtay. Phase 2 waxaa haddana la sameeyey dhinacan ayaana laga soo bilaabay, waxaa la keenay Senai, waxaa joogay markaa injineer yariis oo Allah u naxariistee. Mar saddexaad maayir kasta way ka go'need in waddadan la dhiso, laakiin maalin walba waxaa waaye howl walba waqtigeeday leedahay. maayirka hadda jooga qeyr Allah siiyo, isaguna wuu soo waday, wuu dhammaystiray. sidaasay waddada noogu suura gashay. maada ka gaadho annaguna maxay ahayd cabashada iyo waxaan lahayn maaragtay inaan dhibaatadii shacabka iyo haystay wada la'aantii aan gudbino. maamulkeennuna nin walba wixii awooddiisa ee karaankiisa maamulka markaas jooga gobolkay ka qabteen. marka saddex jeeraa waddada la kala dhisay, haddana ugu dambeyn waxaa ku guuleystay xilligan uu joogo gudoomiye Cumar insha Allah waxaa ku guuleystay inay noo dhammaystiranto. degmada waxay lahaan jirtay suuq waagi hore oon dhoweyno waayadi hore oo suuqyada ugu faca weynaa ah, suuqa Afliirsha la yidhaahdo. suuqaas wuxuu burburay dowladda gacanka jirta markii suuqan Senai la furay. suuqaas maxay ahayd burburay, wixii ka dambeeyey yacni maxay ahayd shaqadiisa aad ma ahayn sidii la rabo ma ahayn. dagaaladii sokeeye markay dhaceenna waa sii burburay oo dowladda meesha ka baxday, dad baaba iska dega meeshii uu ku habsaday. hawshaas marka iyada laftigeeda waa ka hadalnay, waana noogu jirtaa qorshaha in maaragtay meesha maadaama dowladdu leedahay lagu soo celiyo suuqii, hadday suuq noqonaynina hadda ka hortaa maraa gudoomiye halkan joogo wuxuu isku dayay waagii Unisom ay joogtay in suuq laga dhigo. waa noqoweysay qudaartii xamar weyne iyo waxay ku degay iyo Senai. hilibkuna waa ogtahay meel qudaar taalo ku gadmaa moogta, suuq waa soco waayey. marka haddana waa ku tala jirnaa, waana ka hadalnay maayarka wixii suuragala in laga qabto hadday suuragal tahay inay suuq noqon karto. waxaa kaloo la dhisay oo Ilaahay fadligiisa ah masaajid facweyn oo maxaan ku yiraahdaa meesha ku yaalay oo waxaan jeclahay 1937 suuqaas masaajidkaas la dhisay. masaajidka marka masaajidkiina hadda waa la dayactiray, waxaa laga dhigay masaajidkii labaad markii isbahaysiga laga soo bilaabo oo ugu weyn magaalada Muqdisho. masaajid qurux badanaa laga dhisay. marka adiga maxay ahayto meeshaas hadda suuq nooma suuragelin, laakiin arrintaas mar walba maayirkii jooba waa kala tashanaa, laakiin weli nooma suuragelin. dhalinyarada waxa way hawshaasi waa howl dhalinyarada shaqo abuur loogu sameynayo. degmooyinka 17 degmo ee Muqdishoyna ka socotaa. marka annaga waxaana soo gaartay tiro cayiman insha allahu tacaala. waxaa laga dhigay waa codsi yacni maxay ahayto waxaa la sameeyey derbiga lagu dhejiyey dadkiia loo bandhigay xayeysiisa la sameeyey. cid alla ciddi maaragtay intii tiradii loo baahnaa la qabanayo, yacni ma aha waxaan anagu keensanayno ama qof hebel iyo qof hebel ha yimaada aan leenahay. dhalinyarada deegaanka degan iyo kuwa degmada u shaqeeya, cidda aqoontaas loo inay ka faa'iidaysato maxay ahayto CV-yadeedana ay la timaado. marka hawshaasa ka socoto CV-yadii la qabanayo. dhiraysaynta annaga way noo dhisan tahay. 4 waaxood waxaa dhisan gudoomiyihii maxay ahayto waaxda gudoomiye ku xigeenno maxaan ku yiraahdaa amnigii asaga maamul consul ku xigo leeyahay. laantii aa dhisan maxaa dhisan dhiraysayntii waa dhammaystiran tahay dhismaha oo dhiraysaynta. haanta ka garan kartaa boorkan korkaaga hadda, yacni haddaad fiiriso waad arkaysaa, waa duuban kartaa hataa waa qaban kartaa. dhiraysaynta oo noo dhammaystiranta annaga. shacabka degmada waxaan leeyahay degmada Boondheere waa dad lagu yaqaano xadaarad leh, waa dad aan qabiil ku shaqaynin iyo qabyaalad, waa dad magacoodu yahay yaa tahay Boondheere yaa xageed ka timid Boondheere xageed degantaa Boondheere isna kaashada. run ahaantii waa inanala shaqeeyaan, waa u mahad celinaa shacabka iyo waxgaradka degmada Boondheere, waa u mahad celinaa, waa inala shaqeeyaan maamulka, way la shaqeeyaan maxay tahay ciidamada amniga la shaqeeyaan, u xogta siiyaan, annagay xogta noo keenaan. wax alla wixii yacni maxay ahayto howlaho degmada looga baahan yahay, shacab iyo maamul isku duubanaanahay iyo amnigiio isku duuban oo wada falgalaanahay annaga. marka waxaan leeyahay sidaad ahaydeen iyo si kasii fiican ahaada shaqadiinana si fiican u qabsada. degmo ama dal waxaa dhisa dadkeeda dhisa, dal iskama dhisma haddaan dadkoodu u istaagin insha allahu tacaala. marka waxaan ku boorinaa siday shala ahaayeen lagu yaqaanay
يوناج الويقان يدول جعلكي إني هالكو ذا قصي وضع أنت ينقصوا جب جبينة يا برامج كي مقالك بالشدة التطبات كان ينقصوا قطعي ورمركا كل الدون يكسر دا دقمة دا بون ليرة مت كامل لما دا أنت كوكل من دونا دعوة دا سدا إيو نبت قليو مبدأ واسدا لما كرا سري كريم